dhanka waxa la jooga ee agaasimaha dabcan dalsan media ee xasan cali geysey oo kamid ah martida ka qayb galaysa shirweynaha aragtida wadaaga oo ku aadan xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta bulshada ku leeyihiin agaasime waxa laga daawanay TV qaranka bal ee iga waran ee muhiimada gaarka ah shirkan u leeyahay ee Cabdishid aad u maasan tahay runtii muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay warbaahinta si gaar ah موضوعاً maanta xasaasiga ah laga doodayo waxaan u imaaday waqti runtii ku haboon sidaas leeyahay ee موضوعاً موضوع runtii bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta muddo ku tagnaa waayay faafida wararka been abuurka runtii si xogaysanayay tan iyo markii baraha bulshada sida weyn dadka uu isticmaaliyeen marka warajeena insha Allah dood markii ay noo bilaabato in la isla qodobeyo xal raadiyo waxa fake news ka iyo sida caqabadihiisa loo gudbi karana la isla garto hadii la yiraahdo oo dadka khubarada haysta xafada iyo madaxda imaanayso ay isla gorfeeyaan hadii la yiraahdo laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduuc muhiim u ah ummadan Soomaaliyeed gaar ahaan warbaahinta oo runtii aad ugu jahwareertay muddooyinka ugu dambeeyay wararka xaqiiqda iyo kuwa xaqiiqda ahayn dad weynaha laftoodana jahwareer badan geliyay warbaahintana xakamaynta dhinaca xakamaynta iyo la falgalkana ay runtii aad ugu adkeyd marka aad u maasanta agaasime shirkan mudalada cishaa ay halka ka socon doonaa magaalada Muqdisho ee warbaahinta waxa saameyn ku yeeshay wararka lagu baahiyo baraha bulshada ee shirkan sida uu xal ugu noqon kara dadku inay kala qaataan warka kiisa runta ah ee kampaynta aqwadaha iyo runtii shirkan ku gorfeyn doona iyo xuluusha laakiin aniga sidaan aaminsanahay runtii hadii khubarada meesha fadhida maanta ee biraba ay doodan si weyn u gorfeeyaan xal kama dambeysa waa la heli doonaa insha Allah ta'ala ma kan egno kale agaasimada maadaama xoog lagu saari doono xakamaynta wararka been abuurka ah ee dadku iyaga go'aanka ugu dambeeyay iska leh ee meedihiina waxa saameeyay baraha bulshada shirkan misleedahay wuxuu noqon karaa shil u noqon karaa xal dadku inuu dabcan u iftiimiyo ee meesha isha ah ee warka ka qaadan karaan dadka Soomaaliyeed runtii meel badan ay wararka ka qaataan warbaahinta caadiga ah oo isla naqaano oo traditionka ah iyo dadka caadiga ah ee social media isticmaala runtii oo hadda si weyn ayaga laftooda saameyn ugu yeeshay dadka oo warar runtii aan daftirneyn la soo hubinin u gudbinaya marka qofka uu ku wareerayaa laakiin marka laga hadlayo warbaahinta caadiga ah runtii aad baa la isugu dayaa in la xakameeyo oo dadka loo gudbiyo wararka saxda ah dhinac walbaba loo hubiyo la marsiiyo jasuurada digital policy-ga waxa soo dhan marka sida looga fogaan lahaa isticmaalka baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga dadka inay kala fahmaan iyo dadka lagu kalsoonaan karo wararkooda runtii waxaan is leeyahay gorfeynta ka soo bixi doonta laakiin muhiimaddu waa in dadka looga digo in qof walba oo Facebook leh iyo qof walba YouTube leh inuu warbaahin ahayn oo gurigiisa waxba ku soo sheegi karo marka waa is leeyahay insha Allah maanta natiijo fiican laga gaari doonaa maanta iyo biriba doodan sida ku bilaabato waa tahay agaasimaha dalsan media oo dadku dabcan sidoo kale wararka iyo barnaamijyada ay kala socdaan martida gaarka ah waxa qayb ka tahay shirka qayb galaya aragtidaada shirkan oo laba maalin socon doona adi ahaan dooda qayb ka tahay martida qayb ka tahay shirkan aragtina waxa qabta runtii waa horan waa kugu sheegay furitaankii aniga muhiimad gaar oo runtii dadka dadweynaha u leeyahay isleeyahay Soomaaliyeed jahwareer badan wajahayay iyo waliba warbaahinta oo inay cabirto ra'yigeeda ku aadan sida loo xakameyn karo marka iskaashigaas waxa ka imaan doona insha Allah xal dadku laftooda inay isku wareerin warbaahintana runtii waxaan is leeyahay doodahan kadib mas-uuliyadaha iyo sida loo kala qaadanayo iyadana waxa natiijada meesha ka soo bixi karo marka la gorfeeyo kadib.